ciidamada tiradu dhanyihin 300 askar oo ka mid ah ururka lixaad oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland oo muddo 7 bilood ah tababar ugu socday godad oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Buuhoolo. Soo dhaweynta ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Puntland. Soo dhaweynta ciidamada ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, ciidamada daraawiishta, ciidamada booliska, baxda caafimaadka iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horreyn halka waxaa ka hadlay ka warbixiyay ciidamada loo soo tababaray gobolka Ciine ee magaalada Buuhoolo taliyaha ciidanka daraawiishta Cabdiraxmaan Axmed Nuur Afweyn. Sidoo kale waxa isaga dambeeyay taliyaha booliska maamulka gobolka Ciine. Ugu dambeynta ayaa hadalka waxa soo xiray wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Dowladda Puntland ka yimid marka hore waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inuu galo aqoon iyo tababar ciidannimo kuna soo noqdo deegaankiisa. Oo lambarka uu ka yahay madaxweynaha intuu xilka qabsaday dib habaynta ciidamada daraawiishta ku sameeyay annagoo ah daraawiish iyo boolis iyo hay'ado kala duwan. Waxa aan dadka u xisaaranahay waxa weeyaan difaac, kala dambeyn iyo nidaam. Waxaad ogaataan inaad maanta tihiin ciddii labaad ee gobolkan ku soo biirtay ciidana waxay ka soo horeeyay 182 hay'ada kala duwan oo boolis salu yahay. Ciidankan maanta inoo soo qalin jabiyey ee ah ururkii lixaad ee la yiraahdo guul wada magaciisa ee xerada tababarka ama dugsiga tababarka ee godad ka soo baxay oo ah ciidan aanu in badan naawuleynay. Ciidankaas waa ciidanka aanu in badan naawuleynay, waa rajadii gobolkan. Waxaanu ka doonaynaa wax fara badan oo ka rajaynaynaa inay wax badan ka qaban doonaan gobolkan amnigiisa. Waxaanu leenahay waa dadkii dadka u dhashay, waa dadkii la doonayay, waa dadkii lagu tabcayay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka dhigo kuwa tayo leh. Ciidankaas iyo waftiga ballaadhanba waa soo dhaweynaynaa, boqolkiiba boqol waa ku faraxsannahay. Ciidamo idinka soo horreeyay baa jira, ciidanka tababarka soo qaatay oo booliisa oo magaaladan wax weyn ka bedelay nabadgelyadeedii oo lagu nastay oo sumcad weyn galab kasbaday. Waxaan rajaynaynaa inaad sumcadda sii xoojisaan. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda dowladda Puntland oo codsiyo badan aan u diray naga qabatay, oo ugu horreeya madaxweynaha ku-xigeenka, guddida dib u dhiska ciidamada dowladda Puntland, oo wasiirka maaliyadda iyo ugu horreeyaan taliyaha ciidanka daraawiishta. Aad iyo aad baad u mahadnaqaynaa. Dhammaan codsiyadaasina waa noo fuliyeen. Waxaan kale u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka godad ee ah xeeradii lagu soo tababaray ciidankan guul wade, oo ah rag dhalinyaro ah oo si hagar la'aan loola shaqeeyey. Waxaan Ilaahay mahadiyaa in maanta ciidamada difaaca gobolka Cayn 80% ay isku filan yihiin. Inta kale deegaanka reer Buuhoolo waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan, ciidanka la shaqeeyaan, canshuurta ururiyaan, nidaamka la shaqeeyaan. Maanta waxaad haystaan dowlad idinla shaqeysa oo ammaankiina iyo nabadgelyadiina ilaalisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirtaan shuruudihii dowladnimo. Runtii Puntland waxa ay gobolkan ka qabatay waa wax muuqda, waa waxaan u baahanay in in markhaati loo raadiyo. Waxaan leeyahay ciidankaas maanta wiilashaas waxay 7 bilood ugu jireen halkaas oo tababarka adag ay u soo mareen, oo qorax, qabow, roob, dhaxan intaba ay u soo mareen inay deegaanka ka shaqeeyaan. Puntland isnayd waa markii ugu horeysay ciidan intaa leh sidaan loo soo tababaro. Ma Puntland baa ina diidanayd waa maya. Mas-uuliyiintii waxa weeye joogay, waxaan odhan karnaa way ka gaabiyeen. Waxyaalaha ay qabteenna waa jireen, waxyaalaha ay ka gaabiyeenna way jireen. Mas-uuliyiintana runtii waddo cusub bay jeexeen, waxyaalaha waxan bay ikhtiraaceen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii socoto oo halkaa ka sii socoto. Najee Maxamuud Salaad, Telefishka Caalamiga CBA, magaalada Buuhoolo.